kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Dowladda Mareykanka ayaa in muddo ah taageero laablakaca u haysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii soo taabatay derbiga, iyadoo ay u muuqatay in aysan jirin wax rajo ah oo laga filan karo hoggaanka Farmaajo ee xilligan iyo kan mustaqbalka dhow. Taageerada Farmaajo ayaa markeedii hore ku ekeyd saraakiisha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, kaas oo hoggaanka u hayay safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Mudan Yamamoto. Kulankii shalay golaha ammaanka ee lagu qabtay xarunta qaramada midoobay ee New York ayaanu Mareykanku u isticmaalay fursad uu si cad isaga fogeynayo fashilka dowladda Farmaajo. Safiirka Mareykanka oo muddo 7 bishood ah ku sugnaa magaalada Washington, ka hor shirkii qaramada midoobay ayaa dib loogu yeeray wadatashi iyo dib u eegis hoggaanka Farmaajo. Waxaana ka muuqanaysay kulankii shalay in go'aan cad laga qaatay Farmaajo iyo kooxaha isaga la shaqeysta. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, Yamamoto ayaa inta uusan ku noqon dalka Mareykanka si cad ugu sheegay Farmaajo inay suurtagal ahayn in dowladda Mareykanka ay si indha la'aan ah u taageerto dowladdiisa haddii uusan wax ka bedelin habdhaqankiisa siyaasadeed. Yamamoto ayaana u sheegay Farmaajo in dhawaan go'aanno culus ay ka imaan doonaan dhanka magaalada Washington. Farmaajo ayaa inta uusan aadin shirkii midowga Afrika ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa, waxa uu ballan qaaday inuu ku dhaqaaqi doono tallaabooyin uu hore ugu ballan qaaday dowladda Mareykanka. Nasiib Xumar dhigaha ayuu ka furay sitaabagelinta go'aanadii uu kula heshiiyey safaaradda Mareykanka. Tusaale ahaan, waxay ahayd inuu soo saaro qoraal uu ku aqoonsanayo hoggaanka madaxweyne Axmed Madobe, isla markaana ciidanka jooga Gedo uu dib ugu celin doono meeshii uu hore uga soo qaaday. Labadiina waa uu ku ballan furay. Eedii uu safiirka Mareykanka uu ka soo jeediyey shirkii golaha ammaanka, waxa ay daba socotay ballanka-baxyadii uu Farmaajo sameeyey go'aanka cad oo ay dowladda Mareykanka ka qaadato hoggaanka Farmaajo. Sida ay shabakadda Sirta Media ku heshay xog lagu kalsoon yahay, waxa ay beesha caalamka dhowaan si qasaba isugu keeni doontaa madaxda dowlad goboleedyada iyo hoggaanka dowladda federaalka, halkaasoo lagu abuuri doono madasha qaranka oo loo wada siman yahay. Haddii aan si kale u dhigno, go'aan kasta oo ay madasha qaranka qaadato waxa uu noqonayaa mid si wada jira loo qaato amaba si isqancin ah ku yimaado. Mana jiri doonto koox awood qaasa ku lahaan doonta madasha. Tallaabadan ayaa soo afjari doonta hoggaanka Farmaajo, waxaana durbadiiba bilaaban doona in qaar badan oo ka tirsan dowladda Farmaajo ay ka goostaan dowladdiisa, taasoo aan ahaan doonin mid dowladda Farmaajo keliya ku kooban, balse waxay ku dhacday dowladihii isaga ka horeeyey. Dhanka kale, cari iyo falcelin kala duwan ayaa ka dhalatay muuqaal la soo geliyey baraha internetka, kaas oo ay ka soo muuqanaysa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Marwa Khadiija Maxamed Diiriye. Muuqaalka ayaa muujinaya wasiir Khadiija oo marka soo degaysa diyaarad rakaab ah oo diida in laga baaro xanuunka coronavirus oo dunida ku sii baahaya, kaas oo dartiisa dhakhaatiir caafimaad loo geeyey garoonka Aadan Cadde in ay ka baaraan qof kasta oo ka soo degaya garoonka si cudurka uusan dalka usoo gelin. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa markii ay ka soo degtay diyaaradda, waxaa qalabka lagu baaray dadka dhankeeda ula soo tallaabay nin ka mid ah dadka ku howlan baaritaanka dadka ka soo degaya garoonka, balse Khadiija ayaa iska wareejisay ninka kadibna ka gudubtay iyadoo aan la baarin. Intaasi kadib, waxaa gees isugu soo baxay shaqaalihii loo xilsaaray baaritaanka dadka garoonka ka soo degaya, iyagoo cara ka muujinaya oo hoggaansami la'aanta nidaamka u degsan garoonka ee wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay samaysay. Waxaana dhammaan diyaaradda ka soo degay dadkii rakaabka ahaa iyadoo aan la marsiinin wax baaritaana. Inkastoo kaamirada ay duubtay dhacdadan aysan lahayn wax maqala, haddana waxaa muuqanaysa in sababta dadka kale ee rakaabka loo baari waayay ay tahay in shaqaaluhu ay ka caroodeen oo hoggaansami la'aanta nidaamka garoonka ee wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye ay ku kacday. Arrintan ayaa muujinaysa dhibaatada ay leedahay haddii qofka mas-uulka ah uu hoggaansami waayo ama uu iskala weynaado nidaamka iyo shuruucda dalku u yaala. Sida dhacdada ka muuqatay, ma jirto sabab dadka shacabka ah loogu canaada nidaam ay iska diideen mas-uuliyiintii loo doortay dalka. Waana midda kaliftay in dadkii kale ee diyaaradda saarnaa la baari waayo. Markii ay baaritaanka diiday wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo ahayd qofkii koowaad ee ka soo degay diyaaraddaas ka soo tagtay garoonka Aadan Cadde. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray warqad dhowr qodob lagu muujiyey oo ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya qalqalgelin amni ee ka wada gobolka Gedo. Shir degdeg ah oo ay isugu yimaadeen labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada Jubbaland ayaa loogu digay dowladda dhexe inay dagaal ka horeyso deegaanada nabadoon ee gobolka Gedo. Jubbaland waxay beesha caalamka ka dalbatay inay gacan ka siiyaan joojinta waxay ku sheegeen shaqsiyaad ku tagrifalaya awoodda xukunka kana abaabulaya dagaal gobolka Gedo. Wadaadka caanka ah ee asal ahaan ka soo jeeda dalka Eritrea ee Sheekh Maxamed Idriis, kana mid ah wadaadada mushaaraadka joogtada ah laga siiyey hantida dadweynaha, ayaa weerar aan gambasho lahayn ku qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo Xildhibaan Cabdulqaadir Cusubli Cali. Sheekh Maxamed Idriis ayaa waxaa abtiyaal waa beesha uu ka soo jeeda madaxweyne Farmaajo ee Daarood, balse isaga waxa uu ka soo jeedaa dalka Eritrea ee dhacbariga qaaradda Afrika. Wadaadka ayaa aad u dhibsida ololaha ay wadaan madaxdii hore, asagoona ka baqaya in Farmaajo kursiga laga tuuro kadibna uu halka ku waayo mushaaraadkii xaraanta ahaa ee laga siin jiray hantida umadda reer Muqdisho, ayaa waxa uu bartiisa Facebook-ga soo dhigay qoraal ay caadifad ka muuqato una qornaa sida tan: madaxweynayaashii hore Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxa kursiga holinaya Sheekh Cabdulqaadir Cusubli Cali ayaa khudbeeyey waxayna ku dhaliileen madaxweynaha hadda talada haya in uu la taliyaal xun yahay.
وارون وموقتا إن مدحوين فرماج اللا تليال في عن أوسن هيسنين حسي يشي وحان إسلايهي سيدح دو أضيعيا كلا تليال حن أو كلا تلي إني جاقة مركا لإسكسو شرحان لوض مدحوين هورا لو أركي وح عصب مهيان مروال بو أو هلان وحبو أولي ميا شاق عصب لنا ولي عيلاش بيها أيوكو هنجبيا سوماليدي آموسن إدمان تما آموسنو إن لو هودين وافرين يهين هل أغادو سيداس وحا يري الشاق محمد إدريس أو مركان كسو قد بيحاتكي وداد نمدا سونا دحقل لنكا إيا سياسة دا دانكا كالي دولد مريكان كايا شيكتي إن دوقين دا عدلاوي إلواتنكي بيشان فبراي لغو ديلي لابا روح أو ميدكا ميدا أو كولوك لها ويركي الشباب إيكو قادسة لغي عيدا مدا كينيا إيا مريكان كا إي مند باي إي غول كلامو مريكان كو وحي شيكين إن قفك اللواد إي لات إنتي إهد حاسكي سو حوينك إيد أوروكا الشباب waxaa militariga Mareykanka ay sheegeen in labada xubnood ay kala ahaayeen sarkaal sare oo Al-Shabaab ah oo mas'uul ka ahaa qorsheynta iyo diyaarinta howlgalada ka dhaca dhulka xuduudda la Kenya oo uu ku jiray weerarkii Manda Bay iyo xaaskiisa oo xubinka ahaa ururka Al-Shabaab isla markaana fududeeyay ficilada argagixisa sida ay sheegeen ciidamada Mareykanka waxay sheegeen militariga Mareykanka in ilaa 5 Janaayo ay ku daba jireen kuwii weerarkaasi mas'uulka ka ahaa taliyaha AFRICOM General Stephen Townsend ayaa sheegay in Mareykanka uusan ka hari doonin kuwa qaba dhiga Mareykanka iyo kan ciidamada Afrika danka kale wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Iswaan ayaa ka hadlay kulankii madaxweynaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi tanjiree James Iswaan oo warbixin siinaya golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa soo dhaweeyay kulanka uu madaxweynaha Farmaajo xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi tanjiree James Iswaan oo ka hadlay kulankii Addis Ababa ku dhaxmaray madaxweynaha Farmaajo iyo Muuse Bihi ayaa waxa uu yiri horantii bishan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa wuxuu agaasimay kulan ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi Mr. Iswaan wuxuu intaas raaciyay in ay waajib tahay in Soomaaliland ay doorasho ka dhacdo sanadkan 2020ka Soomaaliland waa in ay doorasho ka dhacdo halka doorashada baarlamaanka in la qabtay ugu dambeysay sanadii 2005tii waxaan ku boorinayaa xukuumadda iyo xisbiyada siyaasadda si loo helo dariiq loogu dhaqaaqo cakirnaanta hadda taagan waa in doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka qabsoomaan ka hor dhamaadka 2020ka ayuu yiri Mr. Iswaan danka kale wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Bare ayaa sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay ka go'an tahay in gobolka Banaadir uu helo maqaam cad dastuurka qabyada ah markii la qoray waxa ku tiilay in gobolka Banaadir maqaamkiisa la cadeyn doono marka shacabka ku nool waa inay ku qanacsanaadaan in nidaamka hadda jira uu isbedelayo maadaama aan sidaan la sii ahaan karin meesha kaliya ee dan waa magaalada Muqdisho waa in ay maamul goboleed noqotaa maadaama dalka federaal uu yahay ayuu yiri wasiir Cabdullaahi Goodax Bare waxa cad inay qasab tahay in hore loo socdo halka kaliya ay loo socon karo oo aqligana siinay waa in gobolkan uu noqdo maamul goboleed wasiir Goodax ayaa sheegay in maadaama rubuc ka mid ah dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin gobolka Banaadir ay wasaaradda waxbarashada qorsheysay in maamulka waxbarashada Muqdisho ay ku wareejiyaan maamulka gobolka Banaadir isagoo sii hadlaya ayuu yiri waxaan rabaa in la ogaado in wasaaradda waxbarashada ay ka go'an tahay in waxbarashada gobolka aan ku soo wareejino maamulka gobolka arrin sahla ma ahan oo mas'uuliyad weyn ayay wadataa waxaan wareejin doonaa wax walba oo la xiriir waxbarashada la xiriirta gobolka Banaadir waxa la yiraahdo hooyo caruurteed wax ugu roon ma jirto hadda in gobolkan Banaadir caruurtiisu uu maamul wax uga haboon ma jirto maamulka gobolka Banaadirna waxa ugu fadhinaa in uu la yimaado firfircooni uu ku qaado mas'uuliyadaasi intaas ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Bare guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakada Sirta Media wixii warar dheeraad ah iyo sira qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakada Sirta Media.